qaar ka mid ah xilibanada ka soo jeeda gobolada darafyada ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xeerkii ay dhawaan ansixiyeen xilibanada golaha wakiilada ee ahaa xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa xilibanadani ay sheegeen in aanu xeerkaasi khuseyn haddii xeerkaasi uu dhaqan galna deegaanada ay ka soo jeedaan ayna doorasho ka dhici doonin. Ruuxaanti si kasta waxa u dhaceen xeerkaasu waa la ansixiyey, annagoo banaanka ka joogna ayaa la ansixiyey. Cidda ansixisay marka aanu anagu beelaha darafyadu banaanka ka joogaan, cidda ansixisay waayo waa la garan karaa. Dee anoon afka ku ballaarinayn, yani waxaa la odhan karaa waxa weeye dhinac buu ka raran yahay golihii. Inkastoo aanan diidanayn oo goluhu cod uu isku muquuniyo oo anagoo annana aanu golaha ka mid nahay oo aanan lahayn maxay cod noogu muquuniyeen, haddana waxaa arrintaasu ay noqonaysaa arrin saameyn maskaxdayada iyo shacabka iyaga saameyn ku yeelata ayay noqonaysaa oo in badan aanu xasuusan doono. Maanta waxa ku dhan oon ku qabanaynaa shir jaraa'id, waxaana ku dhan halkan xildhibaanadii labada beelood ee labada darif ee Soomaaliland ee ahaa golaha wakiilada, xildhibaanadaasi oo beryahaaba si aad u ogeydeen dibajoog ka ahaa xeerkii doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland, xeerkaasi oo lagu ansixiyey shalay maahee daraad lagu ansixiyey golaha wakiilada, xeerkaasi inta badan si aad u ogeydeen dibadda ka taagnay innagu, mar haddaan dibadda ka joognayna baarlamaanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matalaan ummadda Soomaaliland. Sad u taqaanaan ama wada ogtihiin gobollay ka kooban tahay, gobollada ka koobnayd waxa weeye ay dadku ku matalayeen mas-uulka kaga ahayn dadka, macnahooga iyo hadalkooda ku matalayna waxa weeyaan. Hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn xeerkaasina xeel aan u joognay oo dadkan ku matalo maaha. waxaan isku codeeyay markii qodobkii markii hore baan ka cabanaynay ee Soomaaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weynay ka cabanaynay. qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhamaado Soomaaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. qodobka waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. waxaan isku codeeyay ciddii aan ka cabanayno ahayd beesha dhexe Isaaq, marka Isaaq waxay noqotay Isaaq Land bay la baxeen iyagu, annagu waxa la bixi doona haddii Ilaahay ilaahdo Soomaaliland kale. xeerka cusub ee lasoo sameeyey wuxuu baabiinayay dhammaan awoodaha golayaasha, gaar ahaan golaha baarlamaanka guurtida iyo baarlamaanka oo isku jira, oo uu leeyahay waqtiyadooda waxaa go'aan ka qaadanaya commissionka. taa waxaan malaynayaa inaad warkeeda ka dareegsan tihiin tii annagoo ka biyo diidan oo ay noo weheliso arrinta saami qaybsiga ee rag badani ka dhawaajiyeen ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaaho indoor gameska iyo outdoorkaba waxaa horreeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro, oo laba tiib hadday kubadda isaga hor yimaadaan dhankaad wareedaas u dhalisaba waa kuu gool miyay noqotaa? waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lanala ciyaaray. sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa. beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen, Soomaaliland annagaa leh, idinagama leh. Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.